لهي الحديث كما قرابيا عبد الحاش علمي ومانتا هلكن أي مانتي سي مقطي وحكي سمع تقل كتبال واس دوني لهي الحديث كما قرابيو آمين كنا دل إلهي وحده إلهي بيارا كنا دمت كبيدة ودل بارسي وعبد القادر وعاقف في القبايا وقويس كودلو يهي هنقل كتبتي بسم تنا محمد الحاش علمي ولكي عاق كل إلهي كنا دقيه واحد لنا قاعدين مشاهدين تناي كحسو صدونا عبد القادر قارك السومال لا واحد بضل كحسو صدونا لكن نبو حي كحسو صدونا مشاهدين تاضلنا إلو عبد القادر ولا كيساي السيني تاني بس كابني إلى يودو عينو يلاهي كنا دقيه وعطك هل كيس يود يهاي كنا نايمية طروف طيب وعيوب نبو يسقر يا رب ما مالك الدنيا وقتني وسارت ده حنانة حوالي يا هرمون انت كلهم يستجيبون وهم يسميه ككاهن رنانت شخص قال يا جسمي أجسم واحد كعاف ما تخيل يسوق لما أنت كم حي سجل تعصب ما مدري يسوي لو يسكت الدنيا ده من نوع عروسنا من نوع دمان يا يوا كيس هو الدنيا انت نقدر دمان تيجي لا كوي هل كن كم سوشي دي إلى هاي نحرس جماعة كوارابي رنانت هل ما أنت ما أنت الحصة يا أنا بحبكم اللي لكن ما قاعد نستنى dadkii waxa kula hayaa halganka laha ee ku dhawaaqay oo halgamay ee u dagaalamay Cabdi Salaah Yasiin baa halkii dhameeyay ciidan waxba kaga noqonay labada erey ayaa ku xusayaa waxa weeyaan een halgankeesa lagu baahdo mid guuleystay waa waxa weeyaan adduunada jabhad ku jirto 10 sano wax ka yar ku guuleysato dawladda Afrika wuxuu gabadhay dirtay ee sanabo yaan xaqiiqeyn ma jirto taariikhda marka dib u eegto koobii state kii baa lagu dhawaaqay bishii abril سيدي سيدي كيلو وضع كيلو فقشت هذا وين ذا بين وضع دولة دي رجيم دي سيارة هاي وحنا هاي حد يقول يستيوها لكن وحويان وحي هذا تكون يقول يستو ده وحويان وحد يقول تقال ما يستينا يقول يستو شو بيأذى شو حاجة أنا نوكل تاجن هاي ده ضرر وحي قرانا يعني محل هذا أسرم تقار باي لاي مكيل ومشاهدين تيم كرسي جالس كبدل يسوا بدل حوينا يلا ينقضين oo maalintii aan halkan 17 Oktoobar ee ku seenay ee waxa xusuus mudan in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Faqih Cabdi halkan noogii waxa xusuus mudan in ilaakii guuranay oo foorsaday oo istur taagay oo madax ka dhuntay sababtu waxa weeye wuxuu garanaya ragga waxay soo mareen inaga oo ku qanacsanayna in wadankii maxaa la yiraahdaa madax ka noqonay qaar aksana yasiino inoogu weyno halkankiina السلام كله واقعي هذا الكيس وهذا الكيس لا أدمن عبد السلام ياسين وجود عيني تذكر قاموا على القصة واحد رأي وحمى إنه اللي انتهى عيني انت عبد السلام ياسين الكاي بعده هو البقر الكوي تو عيني تعالوا ولا قرنت هك نحن كل هذا الوضع ما استنت الله أنا كاقبل تفضل إني لو تضع هذا مرعب في عنا السلام يا موسى إذا قرن كيك مقطعي هل كان فرد نوعيو حالة ده ما تبجي هذا إسكير فول حتين مركم يلا هم رسالة قار بدن ورد حتين يا يسون كلي يعني دينا بقول إسكير أنا يوحى وحي أوضة قال أنت وحى هاي نتت كي نكتب بيا بروح بطالا نوي راح يستا دوا بروح بدا ينتت كي نكتب بيا إذا كنا عيل مقطع ثاني وضع كم ينوع خلاص هذه أتباع من تايبين توش جود هذا كان أنت قال أنا يعني أمر يا قلبي أتباع كتقال قال يا أنا وعند مدو كرنا يوم مد أيام كرنا يوم مدو ولا بقول سبوق فريوم iya qiimihii sawa garanaya mujaahid kasta dagaalku soo galay magacii sawa galnay hebel hebel ma wada karo ma kun tan ka badan ba fadhida hadda koona kaga soo bilaabay ilaa ka usukeeyo wan garanaya een aniga la farxad bay intee inaan wada garanayo de wixii aad su'aal gantay waxa aan wasiirka ku ahay aniga mujaahid in ka mid baan ahay aniga wasiirka ku ahay halkan waa kan aniga wasiirnimada ku ahay xaaladda isla soo maray waa garanaysaa Ismaaciil baa iyo halkan rag badan hadda ku xusay xisbiga ku jiro shoobo ku jiro ilbir ku jiro Cabdi Sharaad ku jiro hebel hebel ma oran kare aad u farbadan halkan fadhiya waa aan imka hebel hebel oran kare ayaa uma taqaanay waayo badan ayaa dadku isla soo maray ilaa saado dadkii halkan ka bilaabaya oo qoradii u foqoriga waxa la yiraahdaa dhagax tuulaysa booreysa saado kaala ويقولون أنهم يقولون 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 أنهم يقولون
jabhadii ka mid aha anigu bisad ayaan ahaa marka aad iyo aad guul baan idiin rajaynaynaa nin kastaaba wuxuu ku haystaa allah u barakeeyo kelmada aan ka odhanaya waxa weeyaan axmed maxamed bukaale calanka dhiig baa loo daadiyey waxaa ka dagaalanteen ciil ugu ahaa ilaahayna halkan kuwii nagu guuleeyey laakiin waxaan aad iyo aad aan xasuus badan igu reebto aan aadna ugu xumaadaa idinkoo ogeydee waxaynu soo marnay xasuuq waxaynu soo marnay dagaal waxaynu soo marnay magac ku dhimasho waxaynu ciriiri iyo dhibaato ay dowladdii siyaad bariyo inoo geysatay awooddeeda waxaan aad iyo aad aan ugu xumaadaa rahaanti ka murgooda marka ilaa maanta ina haystaa reer koonfureedkan qoladan naga soo horjeeda qaar badan oo ina taageeraana way ku jiraan aad baan ugu hambalyeelaya qaar badan oo ina taageera bakarafoonka marka muqdisho la dhex marayo dee dadku waa sidee noo kale qaar badan baa reygooda marka laga qaado waxay dhahdeen somalilan ha layska sii daayo kuwa caqligale qaar badanna waxay leeyihiin ma gui karto waa kii farmaajaha waalani lahaa in meel kasta way mareeno maxaa la yidhahdaa ay waxay waayeen ictiraaf waani waalani meel alla meel alliyo meel xukumaa buu garan laayay waalidii unbaa somalilan tustay markay xukumaddu halkaa ictiraafka somalilan loo halgamayaba halkaasuu soo fadhiisan wuxuu dhahay meel walba way mareeno ictiraafa waaye waan annaga ilaahay baana ictiraafay waddankaygii xora baanu haysanaa dadkaygii isku tashaday baanu haysanaa haddaanu gudaha isku yara jiijiidana muxaafid iyo mucaarid laakiin calanka tawxiid kale waa ka midaysanaa hadday wax ku dhacaanna safka waanu wada gelaynaa annagu haddaan mucaaridnay haddaan muxaafidnay dagaalka waa gelaynaa hadday xamadna soo weerarto waxa weeyaan waa loo siman yahay qarag maanta kuwaa mucaaridka halkaa ka qaylinaya ilaa kubii unbaa kursiga isku bedelaya hadday koonfuriina soo hajuugto qoriga waa qaadanayaan waa gelaya dagaalka qarannimadu waa muqadas weeyaan markaa wixii dhexdayada yaalla ka hadlibaynee waxa weeyaan calankaasaynu u midaysanaya qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland idinkuna waxaad tilmaan u tiininaa shalayna difaacdeen maantana aad difaacaysaan soo maaha maanta haddii halkaa layskaga soo dhifto soomaaliyana soo weerarto ilaa cabdishanaadkaa guurguuranaya ciidan buu hogaaminayamarka waxa weeyaan calankaa tawxiid kale wixii lagu soo doonto waa la jahaadayna shalayna waa la dagaalanay maantana waa la dagaalamayna soomaalilan oo weliba xoog leh oo ciidan badan maanta haysato xoog badan haysato madaxweyne qaran oo badan iska bedeleen oo siistam dimuquraadiyeed ay ka hirgashay ninka maalin walba dhiiggu ku hoos daadanayo ee aan naxay ma naxayee oo hadduu naxayo wuxuu odhan lahaa kursigaa waxaasoo dhiiggii ku daateen soomaali karo iyo bedelaha loo dhiibu odhan lahaa waxaan aad ugu xumaa inay dadka ilaah xilligaa dhiiggooda ay daadanayaan inagu nabaddeenna allah aynu adkeeyo ictiraafkana waynu helaynaa maalinay noqotaba si fafaalihiisiina u muuqdaa insha allahuna si deg deg aynu heli doonaa ictiraafka laakiin waxaan u sheegaynaa farmaajo fudaydii ay ta hogaamisa annagu inaanu dowladdii siyaad bare rajiinkay aanu ridda annagoo saddex kunoo qorisdanaa maantana inaabiya u kabadayn hadday imika isla koonfur weerara waxaan qabaa inaynu xabar bakaari fadhiisanayno isla farmaajo fudayd fiida soomaaliya inooga soo hanjabeen markaa qarannimadeennu waynu taageeraynaa waynu garab taagnaanaynaa soomaaliyana u kama baqanayno intii walaalnimo inoo haysa walaalnimo aynu u hayna intii colaal inoo haysana aa ka igi wali waynu ku jaari qaarana ha waa la dhacaynaa way iyay ka dhigan tahay aad iyo aad baan idin salaamayaa guulaystaan idin leeyahay guulaysta guulaysta horena waa u guulaystaatii dikaro hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 gees ama xidig 2 2 4 gees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil,
هول فضيديها جمالية ديت.